kulanti wacan oo xiisa leh dhammaantiin baa khayrta hawada naga daawanaysaa iyo daawada ee kusoo dhawaada barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aan idin ka ballanqaadnay xuska 18 May maalinta qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland oo dabaaldegeeda haatan uu si rasmi ah toddobaadkan oo dhan uu daafaha caalamka uga socday. Mudane iyo marweyn caruur iyo ciroole dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalmaha qaranka muhiimka u ah ayaa telefishinku marar fara badan oo halkan idinku soo bandhigi doonaa qaybihiisa kala duwan barnaamijyo markaa tayadoodu aad ayaad u sarreyso. Barnaamijkan ayaa gebi ahaanba waxa uu yahay barnaamijka ay shacabku iska lahaayeen, barnaamijka ay shacabku ay ka qayb qaadanayeen ee xuska 18 May maalinta qarannimada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Saadka warqabtaan 29 sano ayay maanta madaxa la gashay qaranka Soomaaliland oo muddo 24 saacadood ay naga xigtay haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo. Berita hadda ayoo kale waxa weeyaan waqtiga Hargeysa 12:00 waxoogaa, macnaheedu markaa waxa uu yahay qarankaas waxa uu jirsaday 29 sano. 29 sano oo midnimo ah, 29 sano oo horumar ah, 29 sano oo dowladnimo ah, 29 sano oo qaran ka dhisan geeska Afrika ay ummaddaasi ay kusoo kordhiyeen. Si barnaamijkani uu inoogu noqdo barnaamij aad u baaxad weyn isla markaana shacab badan ay ogaadaan, waxaad sheerka ayaad saaraysaa haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo. Adiguna waad ka qayb qaadan kartaa hambalyadaada iyo shacabkaaga wixii aad fariin iyo tala aad u soo jeedinayso 29 sano maadaama ay jirsadeen. Khadka taleefanka shaashada hortiisa ku qoran ayaa runtii aad nagala soo xidhiiri kartaan, sidoo kalena WhatsApp-ka caawa waxaan u sameynay qaab kale, adigoo halkaa fariin kusoo diri kara WhatsApp-ka laftigiisa codkaaga halkan laga soo daynayo. Barnaamijku intuu inoo socdo gudaheeda waa haddii uu kusoo geli waayo. Haddii kalena sidaasayn isku ogaanaynaa oo aad barnaamijka aad uga qayb qaadan kartaa qaybta qoraalka. Sidoo kale waxaan isku tacaluujinaynaa qaybta qoraalka laftigeeda in aan caawa barnaamijkeenani uu inoo noqdo mid aydun lafahantiisa aydun qoraalkana nagula soo xidhiiri kartaan. Si kastaba haatee, haddii aynu faahfaahin guud aynu galno, horta maxay tahay 18 May? 18 May waa maalintii ay Soomaaliland ka noqotay midowgii Soomaaliya ee ay la gashay 1906 bishii 1 July. dalka Soomaaliland ayaa wuxuu ka mid ahaa 5 Soomaaliyeed ee uu gumaystuhu u kala qeybiyey geyga Soomaalidu ay degto, halkaasoo dalka Soomaaliland uu ahaa maxamiyad ay markaa gumaysato dalkii boqortooyada Ingiriiska. Soomaalida kale, Soomaali Koonfur waxaa gumaystay Talyaaniga, sidoo kale NFD iyo degaanada Soomaali Galbeed oo ah Somali State oo Ethiopia hoos yimaada iyo dalka madaxa bannaan ee Jabuuti. Labadan dal ee Soomaaliland iyo Soomaaliya markay isku midoobeen ayaa waxa ay dhisteen Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya muddo 30 sanadood silic iyo saxariir iyo dhibaato iyo wixii la rabay in la sameeyo oo meesha ka baxay la ajligii ay 1990-kii shacabka Soomaaliland ay isugu yimaadeen uqaashooda iyo beelaha iyo garaadada iyo hoggaamiye dhaqameedyada salaadiinta ugaasyada siyaasiyiinta si ay uga arrinsadaan masiirka ummadda Soomaaliland. 1990-kii bishii May ayaa waxaa lagu dhawaaqay in ay Soomaaliland ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya oo inteeda kale, isla markaana ay ka noqotay midowgii ay la gashay Soomaaliya. Aqlabiyad xoogan ayaa shirkaa lagu meelmariyey, waxaanay noqotay dhalashadii dalka Soomaaliland ayaa maalintaas la yeegleelay 18 May. Maalintaas ayaa loo qoondeeyey inay noqoto maalinta qarannimada Soomaaliland. Isla maalintaa wixii ka dambeeyay waxaa loo sameeyey hees calan oo astaan gaar u ah calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah casaan, cadaan iyo cagaar. Muumin ayaa markaa wuxuu sameeyey heestii astaanta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland, Samakuwaar Samakuwaar. Soomaaliland isla markaa waxay haddana ay sameysay oo ay dhabihii dowladnimada ayay qaaday iyada oo markaa dowladnimadii la yeegleelay ciidamadii qarankana markii ugu horreysay maleeshiyaadka hubka laga dhigay, taasoo u noqotay furaha koowaad ee qarannimada maanta Soomaaliland ay haysata inay tahay maleeshiyaadkii hubka haystay oo hubka laga dhigay. Taariikhdu waxay isriixdaba dowladnimada u xuubsiibatay iyadoo shirkii beelaha ee magaalada Borama lagu soo yeegleelay dowlado kala duwan, waxaana dowladdii ugu horreysay ahayd dowladdii jabhadii SNM. Si kastaba ahaatee, dadweynaha aynu ka qayb gelinaynaa barnaamijka waa barnaamij aad idinku iska leedihiin. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa, magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
فردوس حسين كاين في السودان وطن جيرماني فردوس أدبا كوسو دوين يا برنامج كان هو همبليا دا سيدي دي تبان كمي أديقونا محاد كاقا يبقى هذا نسا برنامج كان وحان كاقا يبقى هذا نيا ين تمريد سومال أهم بين أن هالكن سلام قال هي يوجا ينتظر أن أيضا كا قرن كا أي قلب كسيدا إنه عيد شكل دون وحلا يهاي قوليستا أن كون كسر حن تهين وحن آدي آد سلام يا مدحوينها يوم مدحوين كحجان كا يوم روين كوجا لما شعب وينها رسو ملا وحن لا يهاي سنة جورا وعن ستيبتون كم يهاي شرتها شوك تان لا يهاي een waxyaabihii kugu xusuusta badnaa 18 ka mid dawladnimada Soomaaliland maxaad ku tilmaami kartaa een wallahi waxaan ku tilmaami karaa de kulay toole een waxaan ku dhahay aalam walba wadan walba wuxuu leeyahay een astaanuqa gaaram iyo maalin gaar loo dabaal dago marka maalintan waxay noqotay maalin jamhuuriyadda Soomaaliland ay noqotay maalin ay kaga duwan ay kala mid tahay een wadamada caalamka hambali ayaan ku leeyahay Firdous aad baan ku hambaliyeynaya qof kale ayaanu khadka taleefanka siinayna assalaamu alaykum hallo assalaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullah magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay walaal waxaan ku suganahay Dubai magacayguna waa Liban Haaji muwaadin reer Soomaaliyana waxaan doonayaa inaan dadka kala qayb qaato hambaliyada maalinta qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ruuhaanti shucuubta reer Soomaaliland ku weyn ka qayb qaado ku soo taagnay intii soo taagnay wixii wadanka soo maray iyo halka uu ka yimi iyo maanta waxa la joogo inta garansan waxaan leeyahay Ilaahay waxa haysan ee wanaagsan intii garanaysa Ilaahay ku sharfo inta aan garanayna waxaan leeyahay ka fiirsada marka walaal qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland halgan dheer buu soo galay halganka dheer uu soo galay run ahaantii intii taariikhda bini'aadamku ay jirtaa waxa weeye 6 iyo 7 meelahaas imiga 7 kaan ba 6 kaas ba halgan buu ku jiray waxa weeye marka laga soo bilaabo 1900 ee 6 wixii ka horeeyay wuxuu halgan ugu jiray sidii gumeysiga uga bixi lahaa markii gumeysiga aanu ka baxnayna waxaanu la midownay Soomaaliya oo midnimadii la ka ahayd la geeyay konfur sida taariikhda sooyaalka Soomaaliland dhigayso intii aan run ahaantii waxbaba la kala qoran 6 cisho gudahood ba cadaalad darradii lagu dareemay guuxii iyo dulmigii bilaabmay wuxuu kalifay in ay mushkiladii xisatay 1980-kii bilaabatay ee dhaca iyo boobka iyo dulmiga iyo cagajuglaynta lahayd iyadoo aanay bilaabay jirin halganna aanu jirin SNM-na aanay bixin waxa ku kalifay hantidii lala wareegayay iyo dhibaatadii iyo boolboolkii qof ee waxaan ku leeysku xireeyay ee dhaqaatiir lahaa ee wax garad lahaa ee aqoonyahan lahaa ee ganacsato lahaa dulmigii ka dhashay hase yeeshee 10 sanadood oo halgana oo naf iyo maal iyo waxaan ku leeyahay waqtiba uu ku lumay alhamdulillah rabbil alamin Soomaaliland la wada leeyahay ayaa la wada dhistay inta la isku dayimi beelaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana intii 6 ka talisay geysay konfur 1906 taladii lagu geeyay talal lamida ayaa lagu keenay jamhuuriyadda Soomaaliland oo intii uun baa dib u tashatay oo ka kooban beelaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo isu laab haadan oo cidna la qasbay Allah ya damo ay sidaa tahay dhil la wada dhigtay dhil la wada dhigtay dhilkaas haddana lagu hubiyay 2001 haddana afti cod weyna loo qaaday maadaama oo cuqaashi iyo salaadiintii iyo waxgaradkii iyo goli dhexe SNM ay ka dhalatay go'aankoodii jamhuuriyadda Soomaaliland haddana si loo hubiyo 2001 ayaa loo qaaday aftida cod weynaha oo lagu meel mariyay iyadoo wada qaaday jamhuuriyadda Soomaaliland madax banaanideeda iyo distoorka qaranka lagu maamulo maadaama oo sida ay ku sii xala ay ku xalaalowday Soomaaliland dadka yar ee faraku tiriska markii horta waxaan ku sheekay dhaafay markii halganku socday ba dad ba jiray rajiimkiisii aad barre hoos fadhiyay oo aan aaminsanayn halgankan umadu ay ku jirto markii distoorka loo codeynayna dad ba jiray tiray yar oo aan mayo u codeeyay
hasa yeeshay waxa maqooniyay majority ga ayaa maqooniyay oo boqolkiiba saddex bay ka ahaaya imika inta qayli ay saaba midnimo markale iyo waxa ku meereysanaysan waa boqol waa saddex dhig bay marka waxa way qarankani aad baad socod buu aad baad aad baad u mahadsan tahay aad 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 baad u mahadsan tahay moodane in kala ayaynu siinayna waxa weeyaan waa food cadde aad baan ku soo dhaweynaya aan waan salaamaya wariye dalmarow adiga iyo bahda Somaliland National TV iyo dhammaan umada reer Somaliland ba aad baan ku soo dhaweynayna ku soco maanta ra'yigaaga waxa weeyaan maanta waa hambaliyo ra'yi kale ma jiraa hambaliyada xuska 18 ka may Soomaaliland iyo dadba dafaa caalamka meel kasto ay joogan waxaan halkan yar hambalyadan ka horaysinaya in yar oo taasi ah Allahu naxariiste waxa iniga gariyooday mujaahidkii weynaa mujaahid Hassan Guure Jaama Ilaahay qabriga ha u nuuro jannatul firdawsana Allah ka waraabiyo dhamaanteena samariyay baan Ilaahay inaga siiyo aamiin ya Allah waxaan salaamayaa dhamaan umada reer Soomaaliland meel kasto ay joogan waxaan leeyahay ilaahay ramadaanta khayrkeeda hayna siiyo 18 ka mayna waa maalin inagu qaaliya waa maalintii qaranimadeena waa maalintii aynu guusha hananay waa maalintii aynu gobnimadeeni godka dheer ku dhacday 2 July 1960 kaaynu dib ugu la soo noqonay waxaan salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhamaan guriisa wasiirada madaxweynaha deegaanka ciidamada qalabka sida qaranka hadii ay xukumaayo golayaasha qaranka iyo dhammaan ururada bulshada rayidka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa la leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa guul ah inagu gaarsiiyo warwaaqaha inagu gaarsiiyo bashbasha inagu gaarsiiyo inagoo qaranimadeenu halka ay maanta taagantay ka sii horumartay oo maanta waxaan arkay ciidankeena maasha Allah ciidanka qaranka oo aheeda waxaada bulshada reer Soomaaliland ama shacabka reer Soomaaliland ay ugu jecel yihiin hay'adaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ka jira ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan ciidamada kale ee hambalyada leh laakiin gaar ahaan waxaan sii hambalyeynayaa tiirka koobaad ee qaranka oo ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay Ilaahay ciisiyo sharaf korkiina ha ka yeelo maanta maxay ahayd in yaro kooban oo taangiyada qaranka ka mid ah ay ku soo mareen xuska runtii waxaan dareemayaa aan baraha bulshada ku arkayaa inay quluubta cadawga Soomaaliland gilgishay intaasi waa in yaro ka mid ah maxay ahayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland xuska yare kooban maanta martay ayaa gilgishay quluubta cadawga Soomaaliland ajaynina in ciidanka iyaga qaranku ay helaan waa ku maqlayaa fuud cadde waa ku maqlayaa telefoonadood fuud cadde aad baan ku salaamayaa dadweyne kale oo badan baa ku jira in waa fuud cadde oo ka mid ah xisbi qarameedka kulmiye daawadayaal barnaamijkeenan ayaa gabi ahaan waxa uu caawa ka kooban yahay hambalyada shacabka aanu siinay waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa sida quruxda badan ee aad uga qayb qaadanaysaan barnaamijka shartigu waxa kaliya uu yahay walaalayaal in aynu soo gaabino si walaalo kaleena ay inoogala qayb qaataan qof baynu khadka taleefanka siinayna asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu aad baan kaaga si fiican baan ku maqlaa magacaagii walaal goobtaad ku sugan tahay mujaahid mubaarak baa la yidhaahdaa waxaan ku suganahay dalka Norway horta aad baan kugu salaamayaa dalmar iyo reer iyo TV ga qaranka waan salaamayaa Kowdi aad baan kaaga mahadnaqayna anaguna inaad nala soo xidhiidhay waad mahadsantahay horta waxaa tahay wariyaha kaliya muwaadin kan anigu arkay baa tahay horta oo ku mahadsantahay muwaadinimada ara thank you very much waan kuleenahay ummadda reer Soomaaliland waxaan rabaa inaan maalinta qiimaha leh ee qaayaha leh ee 18 May aan ugu hambalyeeyo dhammaantood meel kasta ay joogaanba waxaan u soo jeedinayaa inay magaranaysaa madaxweynahooda qaranka ee wanaagsan ee daacadda ah ee magaranaysaa maanta haybadda iyo qaranka iyo kala dambeynta soo celiyay in si wanaagsan aynu dhammaanteena u damcaysaysana oo Soomaaliland oo mid qura aynu magaranaysaa taageero dhinaca taagno insha Allah bismillaahi kariin cadawgana waa ka adkaanayna waxaan u sheegayaa ummadda reer Soomaaliland ee meelaha kale magaranaysaa ee Mareykan iyo magaranaysa qiliilatin shinka ayste wax noocaas ah ayso soo urursaday Ethiopia waxaan idin sheegayaa adduunka maanta awood la isku muquriyay ma jirto Mareykan baa wuxuu muqoonin kari waa niman kale adaaliban hada waxaan ka baqaysaan garan ma aamina inaad tiin reer Soomaaliland ilaahay mooyaan calankiina tawxiid baa ku yaala ilaahay mooyaan bilaadan idinka adkaan kara ama wax idinku qasbi kara ma jirto cabsida Georgia ninka meesha jooga waa Muuse Fiixi weeye Soomaaliland in la waayo
iyo in magaranaysa Soomaaliyan wax ku darsano waxaanu yani taageersanahay dhammaan siyaasada Soomaaliland dergi in Soomaaliya horta la waayo marka Soomaaliya la waayo Soomaaliya lagu noqdo qol banana laakiin inta qof naga nool yahay wallahi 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 baan ku noqonayna bay maqashaa wariyi Allahu Akbar si fiican baa ku maqlaya hadalkaagu waa hadal qiimo leh Allah ya barik mawlid aad baa ku salaamaya walaal thank you very much waad mahadsantahay waxa maalinta qarankana hal wada difaac kana hal wada ilaashay madaxweynahana madaxweynahana waa madaxweyne ugu daacsanaan in kala darmarow dadkeena xaasidnimo hayse madaxweyne ka daacsan waa madaxweyne isagoo labaatan jir ayda u galay waa madaxweyne isagoo labaatan jir oo United Nations jooga ama Mareykan jooga isdiibi kariyay dib u soo noqday inuu dagaalamo weeye ninka yiraahdo xamar buu inuu intuu ila buu baa soo fadhiisto oo TV ga yimaado inuu inaga inagu yiraahdo isagoo saddex sano inay la dagaalamayay inuu inagu yiraahdo Muuse Bixre oo wuxuu la hadlaa farmaajo isaga farmaajo la hadla oo aynu dhageysano aqligeenu caaya reer Soomaaliya qofka aqligeen caaya inaad dhageysataan iyo inaad dawis midna maaha aad baad ma wallahi billahi tal aan waaranahay intii li sabar waaranahay anigoo 18 jir aan talaabay in gadaado en balfiu wallahi wa billahi wa tallahi waxaan xusuustaa xarada awara waa la wada yaqaanaa in waliba uu garanaya waxaan kuuri balibaad inaa ka xiga conference masaacagalay nima soo qabsaday waxaan xusuustaa anagoo saddex u tagnay warwalaal ayaa lug yar masaacagalay nasiya oo lagu raaday horto soo qabsada nasiya iyo awara dhexdiisa adar dalka waxa saa loo soo maray Allah ya ba Soomaalini war Soomaali aniga maxaan agalay Soomaali ma yuhuud baan uga dhasukaysaa yuhuuda wallahi billahi talaahi gadhow Soomaalini ma what the fuck is Soomaalini waxaanu aqoon hadlayaan oo kasoo horjeeda qarnimada waan ku dhimayna waan difaacayna fag baa u soo dhintay in ay roo amar reerkooda markuu kursiga saaran yahay oranaya Soomaalina way dhaqaaqday marka uu adeerkii ka tagay oranaya Soomaalina waxaan way burburtay la badbaadin maxaa la badbaadinaya musubiga laga badbaadinaya Allah ya barik مبارك أد باكو سلام يا مواد نكلا كتيرا السلام عليكم وعليكم السلام أد باكو سلام وري قال يا تلمر صاحبك محمد معوية ما هي تلفون كتيرا الله أكبر محمد لا معوان قرتي عود كاسينو يا عود أنت على هاي محمد أد باكو سلام يا عيد مبارك لعيدا إسبر كذي قرني ما دي بعاول له الجمية absolutely absolutely كسوع كسوع وحلينا فرحات في عن farxad fiican ay ma sha Allah de laba ciidood ba isku keen biiray wadiga arxiga muwaadiniinta shucuurtoodu way ka xasan tahay xoog bay ku xasan tahay walibana waxa weeyaan 30 sano hal sano bay nooga dhiman marka aan waxa ka bilaabayaa talaanta horta staraan guud baan dirayaa oo ah Somaliland there is worldwide Somaliland there is meshi joogana dunka oo dhan waxaan balyeynayaa qarannimadu dalmar uu dhistay inuu ugu weyntay waxa kuu muuqata ninkii ka horreeyey sida uu fahfaahiyey taariikhdii Soomaaliland oo dhan buu ku fahfaahiyey waad maqlaysa maasha Allah ku qorayaa ninka maasha Allah waxa kaleen ku raacinayaa day horta cudur baa socda ilaahay ka ilaaliyo Soomaaliland inkastoo ka kuleeli markuu bilaabmay meelo badan la soo furfurayo waxaan rajaynayaa in insha Allah waqtiga soo socda walibana maalinta 18 May deynka 18 May dalkii waatan doorkan sidii hore looma dabaaldegayo laakiin qof kasta oo calankiisa gurigiisa ku dabaaldegaya sabab tahay waa run shucuur waxa kale oo ogtahay qurbaha xafladeen sameysan jirnay tiina mahir geliso doorta ciidii iyo wax isku keen cagaaraya maxaa la ciid salaadii ciid daawin tukan kareen oo ay u eegayaan dibadda barreeraha guriga kula tukanayna ciyaalkiisa saaxiib waxaan hadal isugu soo duubayaa qaranka waan salaamayaa Soomaaliland waddaynu jeexnay waddadaasaynu ku soconaynaa qofkii ka xumaanaya iyo qarankii ka xumaa iyagay jirtaa waddadan waxa jeexday rag baa jeexday gudka u galay intay nool yihiin ragga ogahay ee welibana ay taariikhda u sii gudbiyaan dhalinyaradooda usoo kacaya wax xumaanaya ma jiro marka hanagu cabsiinina hadalka ugu dambeyn leh hanagu cabsiinina diyaarad baad saarateen ku jir khadka ka dhaadhicinaysaan dhalinyarada xaggeen uga dhaadhicinaynaa taariikhdayada mu baranaynaa taariikhdayada markaanu baranno qarankan guushii 30 sano way yartay may qaadato 300 oo sano waanu helaynaa aqoonsigaanu rabno maalin maalmaha kamida الله
aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Khadka taleefanka waxaa ku jira muwaadin kale, magacaaga ii soo hormari iyo goobtaad ku sugan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Axmed Khadar Salwaan Jaamac Dalmar iyo dhegeystayaashaba salaamayaa. Axmed Khadar, aad baan kuu soo dhaweynayaa saaxiib. Aad baa sidoo kale kaga qaadayaa. Waa ku ambalaynayaa barnaamijka qiimaha badan ee waqtigiisii joogay aad Dalmarow soo qabqaabisay, iyo had iyo goor barnaamijyada fiican ee aad soo diyaarisid habalya baan ku leeyahay. Wariyo fiican baa tahay. Thank you very much saaxiib. Saaxiib, runtii dee waxaan rabay laba qodob inaan wax ka idhaahdo. Ama hambalyada dee qarannimada ee 18 May iyo dadkeenu oo had iyo goor aad moodid in wax iskaga qasan yihiin bulshadeenni, oo aad moodid la qasay waa dhab, oo aad moodid inaanay kala garanaynba. Reer Jabuuti waxay odhan jireen waxbaad ku laaqan, markii doonaynayaa waxbaa khaldan waa gartay. Waxaad arkaysaa maanta xitaa ugu dambeyntii dowlatuskii maanta ee qiimaha badnaa ee quruxda lahaa ee la rabay inay shacabka Soomaaliland oo dhan mucaadiga muxaafadba ku farxaan, rag badan oo iyagu dadkiiba ugu dheeraynayo markiiba dhaliilaha isaga soo bandhigaya. Aad baad u sax. Waxaasoo kalena looma baahna waxa weeyaan maalinta hal la kala garto, hal la kala saaro waxyaabaha mucaaradada ee la isku dhaliilayo iyo waxa qarannimada ah. taas waa qodob absolute. Shacabka Soomaaliland waxaan leeyahay hambalyo meelaha joogtaan. Waxaan kaloo ilaawo ugu horreysiinaya aan usoo qabsaday mujaahidkii maanta la aasayay Xasan Guure inaan idhaahdo heladii iyo shacabka Soomaalilandba kaasi anu diro agaaina lilahi wayna ilahi raajicuun, oo magaranaysaa isaguna nin qaali ku ahaa qaranka ahaa. Maasha allah, very good. Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay Axmed. Haddaynu jaleecno daawadayaal, saaxiibo fara badan ayaa qeybta Facebook la fahantooda hadda ku jira. Sidaad arkaysaan hambalyo hambalyada ayaa badan, shacabku ay soo jeedinayaan meel walba daafaha caalamka joogtaan. Nimco, Ifraax, Siraad, Mubaarig oo dhammaantood ubaxyo soo tuuraya oo kamida daawadayaasha waqtigan xaadirka nagala socda aaladaha Facebook iyo YouTube-ka. Maanta waa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waa maalintii 18 May, waa maalintii shacabku ay dib u tashadeen. Muwaadiniin fara badan ayaana barnaamijkan caawa ka qayb qaadanaysa, iyadoo aan jecelnahay inaad si weyn u sheergareysaan si uu barnaamijkan u gaadho ugana dhaco qeybo fara badan oo aad u waaweyn. Runtii WhatsApp-ka dhalinyaro fara badan ayaa nagala soo xidhiidhay, iyadoo aan jecelahay balqaar ka mid a in aan caawa halkan aan ka xusno sida ay fariimaha ay noo soo direen, iyadoo aan rajaynayno in aad dhammaantiinba aydun barnaamijkani uu yahay mid aydun idinku aad iska leedin daawadayaal. Bal haddaba dhalinyaradu fariimaha ay noo soo kala dirdireen ayaa waxaa ka mid a sida tan, iyaga oo runtii barnaamijkani uu yahay barnaamij aan runtii bal jecelnahay, sida aan uga ballanqaadnay dadka WhatsApp-ka nagula socon. Waxaad arkaysaan dhalinyaradeennii oo waa qeybta WhatsApp-ka dhalinyarada. Aad baan idinku hambalyeynayaa intiina WhatsApp-ka noo soo dirtay ee barnaamijka ka qayb qaadatay, iyadoo aad ogtihiin qiimaha ay maalintaasi ay leedahay, ayaa waxa ay kilibyo fara badan ay noo soo direen oo ay shacabkooda kala qayb qaadanayaan. Waa WhatsApp-ka. Aad baan kuu salaamayaa. Waa 40440 waddankii ah nambarkaas ayaa noo soo diray oo yidhi waxa aan dhalinyarada iyo dalkaba waxaan kaga qayb qaadanayaa arrinka isaga ah. Walow codku u hooseeya laakiin waa maqasheen. Si kastaba ahaatee daawadayaal, barnaamijkeennan haddii aynu kusii soconno qeybta iyaguna waxaa aad u fara badan, iyaguna dhalinyaro fara badan oo iyaguna nagala soo xidhiidhay qeybta iisoo garo haddii badankeed leeyahay YouTube-iska. Waxaa ka mid a hablahan oo iyaguna runtii ku raaxaysanaya beer ka mid a beeraha Soomaaliland, isla markaana aad arkaysaan iyagoo codkoodii hallaasiga ahaa ku qaadaya. Runtii hableheennu markay calanka ku jeen qaaran yihiin quruxda Ilaahay siiyey, ilaawaad runtii aad baad u asqaraaraysaa. Waa qeyb ka mid a barnaamijkeennan oo ah barnaamijkeenna aan idinku talagalnay inaydun idinkuna khadka taleefonkaad nagala qeyb qaadataan,
oo ay dhalinyaradeenu meel walba daafaha caalamka ay joogaan ay u dabaaldegayaan maalinta qaranimada Soomaaliya. Waa qaybiyada ugu dambeeyey ee dhalinyaradu ay noo soo gudbiso iyaga oo hambalyeysanaya ku raaxaysanaya maalinta qaranimada Soomaaliya. Waa dhalinyarada si weyn ay ugu dabaaldegayaan maalinta xuska mudan. Waa dhalinyarada Soomaaliland qaybo ka mid ah sida ay ugu dabaaldegayaan iyaga guryahooda jooga. sanadkan qof waliba gurigiisa isagoo jooga ayaa matqana lagu talagalay sidii hantiin badaw diyal meel kasta oo adduunka daalinaysa joogta dawdiyal halkan waxaan idin soo gudbi doonaa muuqaal ku badan dhalinyarada reer Soomaaliland ay ku kala sugan daafaha adduunka iyo waliba dalkii hooyo ay soo kala dhigeen baraha bulshada. muuqaaladaas oo ay ugu dabaaldegayaan xuska ay tiinay oo gebi ahaanba meesha ka baxay ka gadaal markii Soomaaliland iyo waliba adduunka oo dhan uu saameyn weyn ku yeeshay xanuunka faraha ba'an ku hayay coronavirus ee Soomaaliland qof maraya. Haddaba daawad iyo muuqaalkan halkan idigu soo gudbinaya iyo weliba kuwa dambe aan soo gudbi doono boon dhalinyarada ugu baaqan inay sii wadaan muuqaalada islamarkaasna baraha bulshada uu qof walba isagoo gurigiisa jooga uu muujiyo sadka warqabtaan maalinta qaranimada Soomaaliland waa maalinta islamarkaana aan soo bandhigi doono ummadana soo bandhigi doono midi kaliya lagu dabaaldegi karaya in qofku isagoo gurigiisa jooga uu muujiyo astaanta qaranka iyo weliba sida dulkiisa iyo dadkiisa uu jecel yahay. Haddaba qalada halkan idinku soo gudbinayo ila socda halkan maan idinku soo gudbinayo balse marka hore aynu isla eegno maxamed saciid bk muxuu ka yidhi ay tiimay iyo waliba maalinta qaranka Soomaaliland. mujaahidkii weynaa ee cadiimka ahaa xasan guura jaamac oo xaqii xalay ku soo degay oo maanta hargeysa lagu aasay ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo ehelkii qaraabadii iyo qaranka soomaalilandna samir iyo iimaan waasacaha ka siiyo aamiin ya allah. qodobka labaad waxa weeye hambalyadaan u diray dadka reer soomaaliland. dadka reer soomaaliland waxaan leeyahay meel kasta oo adduunyada ka joogtaan hambalyo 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 92 guurada qaranimada Soomaaliland maalintii aynu hoggii iyo hoggaamiyihii ka soo baxnay maalintii aynu gobonimada dib ula soo noqonay aynu gunnimadii iyo salcii ka baxnay maalintii aynu aayaheenna iyo umadnimadeenna ka tashanay maalintii aynu dad nool oo horumar ka tashanaya oo nabad ka talinaya oo xay aho haddii laba guuran yahay meel u socda aynu noqonay ayaa maalmihii bayn ku guda jiraa bisha mayna sideedaba waa bil Soomaaliland guulo badan ugu suntan. markaa dadka reer Soomaaliland waxaan leeyahay haddii laba kuuran yahay ilaahay sanadka sanadkiisa bash bash iyo barwaaqahi lagu gaadhsiiyo aamiin ya allah subxaana wa tacaala. ujeedadeena iyo waxa goolkeena iyo meeshaynu u soconno inagoo hantiray oo gacanta inoogu jiro hayna gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa cudurada iyo balaayooyinka dunidao dhan aafeeyey in ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu dadkeennii uu nagu yahay dadkeennii waynu ognahay haynteenna iyo aqoonteenna iyo dhaqaaleheenaba waynu ognahay sidaasoo aynu nahay oo aynu wax walba dalal ictiraafsanay nahayba haddana cadow ma naxaana oo xitaa corona fayraska dunida joogo dhan hadduu helayo inaga keligeen inagu koobi lahaa uu waynala dagaalamayaa. markaa dadkeena waxaan kula talinayaa inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan inay u diyaar garoobaan halganka xanuunka maaragtay lagula halgamayana ka qayb qaataan halganka dalnimada iyo aynu cirdigeena iyo karaamadeena ku difaacaynana ka qayb qaataan. absolute waxaan ku soo koobayaa afar reydan yare kooban insha allahu tacaala haddii aad taym hayso ku soco. gowracata iyo cudur gaarahoo wax gumaadayaa geyigi jiray maalintii gunnimo laga guuray iyo gobonimada qaran guuraystayaal gasha calanka oo gurigaaga joog hambalyana guddoon go-aan weeye qaran garoomada haiman gaartis ciidan iyo gublo iyo ciyaar xuska goobihii lagu gaardin jiray giddi waa la xidhay guulaystayaal
qasho calanka oo gurigaaga joog hambalyana guddoon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Baan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan iyo afarayda macaan ee aad ku soo gabagabaysay. Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay yegleelaan dal la yiraahdo Soomaaliland oo ku yaala geeska Afrika. Waxa uu ka kooban yahay dhulkaasi buureley, dhul bannaan, oogo iyo dhul siman. Intaba waa dad xoolo dhaqato ah, waxay laga helaa waxyaabaha kala duwan iyo macdanaha kala duwan ee caalamku aadka u jecel yahay. Shacabka Soomaaliland ayaa lagu qiyaasaa tiraba 4 milyan inay gaarayaan weliba 10 sano ugu dambeeyey, iyo sidoo kale intii nabadgelyadu ay aadka u badatay dhalashada Soomaaliland darkuna kor bay u kacday. Waa dal runtii dimuqraadi ah, 3 xisbi qaran ayaa ka jira: xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani iyo xisbiga Ucid. Madaxweynaha waxaa laga soo doortaa xisbiyada qaranka mid ka mid a, marka ay tartan ay galaan waxaanu aqlabiyad marka uu ku soo baxo ayaa loo dhaariyaa jagada madaxtinimada. Waa dal dimuqraadi ah oo ay ka jirto xoriyatul qowlku, waa dal ay ka jirto xuquuqda qofka bini aadanka ah, waxaana qof waliba uu xaq u leeyahay inuu cabiro fikirkiisa siyaasiga ah isagoo aan si turxaan la-aan ah u bixinaya. Dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu yahay dal ay shacabku ay aada u dhistaan, waxaana maaliyadda ugu faraha badan iyo investmentka amaba maalgashiga ugu badan sameeya muwaadiniinta Soomaaliland. Soomaaliland 10 sano ugu dambeeyey waxaa ka hirgalay warshado aada u fara badan oo ay runtii loogu talagalay inay sameeyaan waxyaabihii lagala soo degi jiray dibadda in lagaga maarmo. Maalinba maalinta ka dambeysa kobaca dhaqaalaha muwaadinku kor buu usii kacayaa, waxaana lagu qiyaasaa standardka qofka Soomaalilandarka ahi inuu dalalka Afrika kaga jira meel dhexaad. Dalka Soomaaliland ayaa aqoonsi buuxa ka raadinaya caalamka, laakiin dadka siyaasadda ka faallooda iyo arrimaha diblomaasiyadda waxa ay sheegaan in ay Soomaaliland ay haysato aqoonsi dadban, sababtoo ah waxay xiriir caalamiya ay la leedahay caalamka. Diyaaradaha internationalka ayaa kasoo dega garoomada Soomaaliland iyadoo aanay jirin cid kaloo ay u ruqsadaystaan oo ahayn dowladda Soomaaliland. Adduweynuhu United Nations-ka hadday tahay hay-adaha madaxa bannaan, hadday tahay hay-adaha gargaarku, si toosa ayay Soomaaliland ula macaamilaan iyaga oo markaa ixtiraamaya rabitaanka shacabka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Hambalya ayaanu leenahay dalka qiimaha badan ee aad dhisteen ee ku yaala badda cas oo ah goob istaraatiiji ah, adduunkuna uu si weyn u quundaynayo in ay cid waliba ay ku yeelato gacan ku hayn siyaasadeed amaba saaxiibtinimo siyaasadeed badda cas ee ay Soomaaliland ay degan tahay. Dowlado dhowr ah ayaa aada u jecel inay saldhigyo milatir ay ka samaystaan, waana sababta keentay mar walba in ay Soomaaliya ay aada iyo aada u danaynayso inaanay Soomaaliland aanay lugta kala bixin, sababtoo ah Soomaaliya wax istaraatiiji ah ma aha marka laga reebo Soomaaliland oo ah meesha ugu istaraatiijisan adduunka dhinac walba. Barnaamijkeenni qiimaha badnaa ayaa inoo socda, khadka taleefanka aynu dadka ka waraabinaynaa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum Dalmar. Aada baan kuu salaamayaa, magacaaga iyo walaal goobtaad ku sugan tahay? Magacaygu waa Ayuub Aadan Warsane, waxaan joogaa Faransiiska, ayaan joogaa caasimadda. Aada baan Ayuub kuu soo dhaweynayaa, ku soco hambalyada qaranka aad u dirayso. Maasha allah alxamdulillah rabbil caalamiin, aada baan ugu mahadsantahay Dalmar, sida quruxda badan aad u daadihinaysid barnaamijka hambalyada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa kaaga mahad celinaya Ayuub, anigana ciid wanaagsan baan ku leeyahay ciidaha isbarkaday. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga reer Soomaaliland meel kastay daafaha caalamka ka joogaan, dalkii iyo dabadba. Hambalyada 18 kamayn waxaan leeyahay farxad ku ciida, dalkeennuna waxa weeye horumar buu gaadhay. Waxaan ka horeynaa wadamo badan oo maxay ahayday Afrika ka mid a, baan ka horeynaa. Tusaale ahaan waxaynu kaga horeynaa doorashooyinkan, kaga horeynaa wadamo waaweyn Afrika ka mid oo Ethiopia ay ka mid tahay, maxay ahayday ay ka mid tahay Congo ka mid tahay, wadamo waaweyn ee Libya ka mid tahay, ayaa doorashooyinkaba laga aqoonin oo ictiraaf United Nations-ka ka haysta. Waa dhab. Sidoo kale waxaynu kaga horeynaa wadamo badan, nabadgelyadaynu kaga horeynaa wadamo waaweyn Afrika ka mid a, Congo ka mid tahay, Libya ka mid tahay, Soomaaliya ka mid tahay, ayaan nabadgelyo haysanin. Waa dhab. Marka qarankeennu horumar buu gaadhay, wax badan baynu qabsano lagu faani karo. Inta inoo dhimanna waxay ku xidhan tahay innaga oo sii xoojina wadajirkeenna iyo maxay ahayday horumarkeenna aynu ka wada shaqayno. Aad baad u mahadsan tahay Ayuub. Qof kale aynu khadka taleefanka siinayna. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.
magacaaga walaal goobtaad ku sugan tahay? Abdicaziz ku soco, si fiican baa kuu maqlayaa. Dad badan baa ku jira, ku soco. Marka ugu horreysa horta dhammaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa salaamayaa, waana nagu hambalyeynayaa munaasabadda 99-guureed lasoo noqoshada madax banaanida. Runtii waa maalin taariikhiya mudan in la xuso dhammaan loona duceeyo mujaahidiintii dalkan dhiiggooda usoo huray, uguna dambeeya oday xasan oo maanta inaga guuriyooday, allah yarxama allah unaxariisto, 10 dambe ayuu dhintay. Dhammaan marka koowaad waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi, madaxweynaha ku-xigeenka, golayaasha, gudoomiyaha golayaasha maxkamadda sare, ciidamada qalabka sida oo ah halgamayaasha dalkan maanta nabadda aynu ku harsanayno, aynu sharafta kusoo gaarnay, cosiga kusoo gaarnay, kuwa maxaa la yidhahday aynu ku huruudno ah, oo ciidamada kala duwan baa salaamaya, booliska haato, ciidamada qalabka sida haato, ciidamada qaranka haato, kuwa asluubta haato, dhammaan waxaana leeyahay shacabka Soomaaliland la isku duubnaado meel qarannimada meel ha looga soo jeexo, looga soo looga soo wada jeesto. Dalkuna insha allah waa helayaa halka loo socdo, insha allah waa la helayaa. Ciidamadu waa xaqood, waa in yar cagaha lagu hayo qabyaaladda, qabyaaladdaasa maanta maxaa la yidhahda dal barabaas ku haysa, insha allah ilaahay baanuga baryayn qabyaa, waa 10 dambe inuu ilaahay qabyaaladda inaga dhex saaro, allah ya baarik qaranka quwaddiisana allah ina tusa insha allah. Aad baad u mahadsan tahay. Chanceka waa banayn insha allah. Aad baad u mahadsan tahay. Muwaadin kale aynu khadka taleefanka siinayna, asalaamu calaykum. Hallo, waxaan rajaynayaa shacabku aad bay u fara badan yihiin, ballan baan idinka qaadayaa caawa in barnaamijka aanaydun codkiina macaan ee quruxda badan iyo hambalyada intaba aad ka aad ugu caawa halkan aanu idinka soo gudbino. Qaybta Facebook-ga aad bay u badan yihiin shacabka, runtii commentka ka sameynaya 400-500 ayuu marayaa. Aad baan idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aad uga doodaysaan ee bilaa turxaanta ah. Asalaamu alaykum waraxmatullah, magacaaga walaal goobtaad ku sugan tahay? Walaal waxaan ka soo hadlayaa London, baan ka soo hadlayaa. Haye, magacaygu waa Naciima Xuseen. Naciima, aad baan kuu salaamayaa. Cod baa kaa hoos baxaya, iska dhiga codka hoos. Naciima, ku soco barnaamijkeena. Waan iska dhigay walaal, maadii ku yar celin. Barnaamijku walaal waa hambalyada 18 May. Maxay adiga qiima kuugu fadhidaa, maxayse tahay maalintani? Maasha allah, hambalyada 18 May walaal waa maalin qiimo aad u sareeya nagu leh, waa maalin aynu qarannimadeenii maxaa nidhaahdaa inaga luntay ee aynu ku bixinay wax magac la yidhaahdo Soomaali oo riyo ah oo aan jirin, ee aynu dib ula soo noqonay iyadoo qiimo fara badan inagu taagan weeyaan. 18 May waa maalin inagu aad iyo aad dhigaga Soomaaliland ku jirta, waa maalin dad badan oo Soomaaliland dara, dadkoodii iyo dadkeennii iyo waddankeennii oo dhan qiimihii inagu taaganya aynu ku xasuusanayno. Marka aad iyo aad bay qiimo igu leedahay ciidamadeenna iyo maxaan idhaahdaa dadkii halganka ka qayb galay, fisikal ahaan iyo mamantala ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Waxaan leeyahay happy 18 May. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad baan kuugu mahadcelinayaa. Dadka Soomaalilandna waxaan leeyahay Soomaaliland qiimo badan ayuu calankan iyo dhaygan inagu taagan yahay. Waxaan leeyahay waad maqlaysaan mahamaraadka gidaarada ka wada socda ee nin waliba maalintu qadadiisa waayo oo gidaarkale madaxa soo saarayo. Adoono Soomaaliland intii ku baxday in leego kale inay ku bixi doonto adayn. Waxaan leeyahay Soomaaliland waa in lagu faraa adeygo oo maanta meel ay ka fiicantay ma jirta, iyadoo mujaahidiintii waddanka usoo dagaalantay ay maanta gacanta ku hayaan aan looga warwarahayn. Waxaynu leenahay Soomaaliland dadka aan ogeyn qiimahay ku taagantay dhalinyaradii intii ka dambeysay dhalatay iyo intii iyagoo yaryar la qaxayba. Soomaaliland wixii halgankii loo soo maray waxba kamaydaan ogeyn, laakiin waxaan ku codsanayaa waxbarashada Soomaaliland, qaybta waxbarashada amba macalimiinta amba mahadka Soomaaliland ee waxbarashada, in halgankii waddankan loo soo maray waddankan dib loogu qabsaday inay ID ka haystaan dadku ay fahmaan
انت هاي انت خان قعد صريح دتك الصومال الان ان لقود درو وحبرشان الصومال الان بكوس قصف النبن نو وحبك ما اوغان كرو الى هستري قودي اي اوغادان دتك انت هستريو ودنك لي ان وحو اوغا فايفتين هاي لودق ايو وين وقت قودة لقوق قادة عروفتن دتك كلا وقت قودة لقول لمن ايو ان وحبرشان هستري قودة اي هلان انت اصان او قدبنا اي وحبرشان الصومال الان اهد بان نعيم ام حدسان تهي halka aad nagala socotaan waa telefishanka qaranka Soomaaliland qaybta in social media da assalamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullahi ku soo dhow barnaamijkeena raay taladaada caawa maxay tahay hambalyada isbarkatay caawa ku soo ku soo horortaan ku salaamay wariyada man adiga iyo waxa barnaamijka ba allah khaleek Soomaaliland gaar ahaan gobolka Gabiley soo dhow magacaaguna magacaygu waa Khalid Maxamed Xasan Khalid oo soo dhoweynaya gobolkii Cagaarna gobolka Cagaarna baan ka soo hadlaya Allah yabaarik ku soo ku soo waxaan aad u jeclaystay aan ka hadlo taariikhda ee diin may amba taariikhda SNM iyo dadka ku xusnaa barnaamijka waqtiga halgan ka jiray waa ku maqlaya walaalkay marka walaal waxaan doonayaa marka koowaad inaan shaqo ka sameeyo in edin may laga bilaabo inay ka bilaabato bishii February ay ku horeysay iskeeda ahayd 1906 aya wufti hoggaamiyeyaal Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Dagaal uu aan baxay dalka Ingiriiska waxaana ay heshiis la soo gareen dawladda Ingiriiska in Soomaaliland xornimada ku xalasi dhalatay June 1906kii ayaa ahayd markii xornimada Ingiriiska ee Soomaaliland British Soomaaliland Protectorate la oran jiray in xornimada ay ka qaataan dawladda Ingiriiska sidaan la soconno intii ka horeysay 1906kii Soomaaliland waxa ahayd dawlad go'aan isku taaga oo loodan jiray independent state waxaana noqdeen dowlad madax bannaan oo la aqoonsan yahay ilaa 1906kii isla maalintaas koonfurta xorriyad ayaa labada dal midoobeen inkastoo midoogaas madmadow badani ku jiro dad badanina oo istaarin midoogaasi ahayn mid sharciya shacabka reer Soomaaliland oo markiiba dareemay in khiyaamo ay jirto dadka reer Soomaaliland waxay midoogaas ku sheegayeen inay kaga dhameeyeen iyadoodii ahayd in la sameeyo dowlad salba laadhan oo kasoo qayb galaa wixii af Soomaaliya ku hadla meel kasta ay joogaan laakiin waxaa markiiba beenowday riyadaas dadka reer Soomaaliland waxaa la duudsiyay xuquuqdoodii wadaniyadeed ee lahaayeen dadka reer Soomaaliland markiiba waxay dareemeen in la khiyaameeyay isla markiiba ay bilaabeen inay xudumadoodii kala soo noqdaan reer Koonfureedka waxaad arkaysaa suugaantii markii hore kuwa baaqaysay midowga iyo soomaalinimada oo mar qura isu bedeshay inay sheegaan sida loo khiyaameeyey wuxuu yidhi cabdillaahi suldaanta macade allah u naxariistee tix uu arrintaas kaga hadlayay waxaa ka mid ahaa beddelkeedii duqyadii baarlamaankiiyo dekadii waa xamar waxaa kale oo qaasim ka mid ahayd abwaanada soomaaliland i maanso ay ka mid ahaayeen ereyada isma doorin gaalkaan dira iyo daarti ka galaya dusha midabka soomaalibaad dugulka moodaaye erya noocaas ayuu isaguna jeediyey intaan ka xusuusto bishii luuliya markii laga soo socday 1916kii waxaa dadka reer Soomaaliland gaashaanka ku dhufteen oo cod aqlabiyad ah ku diideen dastuurka qeexaya ee lagu sharciyeynayo israaca labada dal ee Soomaaliya iyo Soomaaliland laakiin nasiidora dowladdii markaas jirtay ee reer Koonfureedka ahayd waxay diideen inay aqoonsadaan maxsuulka doorashadaas sababtoo ah maslaxad baan ugu jira arrintan bishii October 1916 waxaa madaxdii ciidamada qalabka ee Soomaaliya isku dayeen inay dhigaan inqilaabkii dhacsoobay inqilaabka waxay doonayeen inay kula soo noqdaan madax bannaanidii lumtay 1967 waxaa dalka ka noqday ra-iisul wasaare Allah u naxariistee madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Barkeysan ee Soomaaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Ciyaal halka uu madaxweyne ka noqday Cabdirashiid Cali Shamaake 15 October 1969
waxaa magaalada laascaanood lagu dilay madaxweynihii jamhuuriyadda soomaalida ee cabdirashiid cali sarmaaki inqilaabkii 12kii oktoobar iyo wixii kasoo baxay waxaana midnimadii 6-dankii guuldarro ku dhammaatay markii 12kii oktoobar 1969 uu dalka ka dhacay inqilaab AND ku daadan ay dhigeen ciidamada qalabka sida waxaana talada la wareegay ciidamada uu hogaaminayo mujrimkii jeneraal maxamed siyaad barre oo ahaa madaxweyne dulmi badan geystay dhiig badan daadiyey diinta islaamka dhaawac badan gaarsiiyey 12kii january 1979 waxaa kaliya taliyihii siyaad barre sameeyey maxkamad badbaadada oo xukumi jirta xukunka dhilka si loogu takhaluso dadka aan taageersanayn madaxweynaha 12 october 1970 wuxuu siyaad barre ku dhawaaqay in soomaaliya qaadatay nidaamka hanti wadaaga cilmiga culmaaniga ku dhisan taasi oo uu rabay inuu ugu bedelo inqilaabkii habka ku salaysnaa dhaqmadaha siyaasadeed oo ku salaysan adhiyoolinka iyo hanti wadaaga waxaana loo ololeeyey wixii loogu magacaabi jiray kacaankii hanti wadaaga soomaaliyeed xagaagii 1972 waxaa la sameeyey ciidamadii guulwadayaasha oo ujeedadoodu ahayd in ay caburiyaan oo xabsiga u taxaabaan dadka shacbiga ee lagu tuxtumo inay kacaanka diidan yihiin intaa markaynu soo dhaafno walaal waxaa dib loogu soo dib ula soo noqoshadii qaranimada 7-kii janaayo 1991 ayaa ciidamadii SNM gacanta ku dhigeen dhammaan dalkii la odhan jiray Soomaaliland dabeedna madaxdii SNM waxay ka shaqeeyeen inay heshiiyaan oo beelihii walaalaha ee ay iska hor keentay dowladdii hore ee siyaad waxay 18-kii May 1991 shir beeleedkii ka dhacay magaaladii Burco ayaa lagu go'aansaday lagagana dhawaaqay gooni isku taaga qaranimada Soomaaliya. Aad baan kaaga mahadcelinayaa. Waxa weeyaan runtii taariikh aad iyo aad u qiimo badan. Haddii aan halkaa ku joojino 91-kii wixii ka dambeeyey waynu ognahay. Muddo dheer baan ku siiyey si aad mataqaana maadaama taariikh aad u qiimo badan aad waddo. Ugu dambeyntii intaa yar haddii aynu halkaa 91-kii dad kale aynu siino caawa maxay adiga qiimo kugu fadhidaa 18-ka May? Aniga waxay qiimo igu fadhidaa horta taariikh gaar ah ay leedahay dadka u soo dagaalamay qaranimada Soomaaliland dhiiggooda u soo horay waxaa aniga ka mid ah bahay oo ku magac dheer Maxamed Xasan Ibraahim lana yidhaa Saam marka si gaar ah aniga ay taabataa si gaar aan u xusuustaa maasha Allah ahaanteena wax aad ii mucnaa laakiin waxaan doonayaa hal mid inaan dadka u yar fasiro oo ah calanka Soomaaliland mucnuhu uu taagan yahay in yar adigoo waqti siiyeen laba daqiiqo kusoo gabagabeeya dadweyne fara badan waana ixtiraamnaa dadka kale waan kaaga mahadcelinaya runtii kusoo gabagabeeya laba daqiiqo intaas ii guud mar waa sax waa yahay macnaha calanku wuxuu tilmaamayaa khadka cagaaran wuxuu sheegayaa horumarka Soomaaliland horumarkii ku tallaabsanayso auto development state khadka cali wuxuu sheegayaa nabadda oo ah inuu yahay state ka nabadda inuu yahay wadanka geeska Afrika ugu xurriyadda badan inaan cudna la caburin khadka casi waxa uu ka turjumayaa dhiigga mujaahidiintii naftoodii huray oo u huray ciidooda hooyo shahaadaduna waxay sheegaysaa in reer Soomaaliland gebigoodu yihiin dad muslimiin ah oo diinta islaamka haysta xidigta madoobi waxay qeexaysaa amba ay sheegaysaa waa astaanta waayitaanka rajadii soomaali weyn yacnii soomaali weyn marka horena anagu balatanay imikana anagu macadeynana rajadeedii jirin oo sidaa lagu waayay aad baad u mahadsan tahay wariye culus baa ina soo galay Idris aad baan kusoo dhaweynayaa wariye Idris aad baan ku salaamayaa wariye Idris kusoo dhawow barnaamijkeena aad baan kaaga mahadcelinayaa adiga iyo asxaabta kale burca ku suganba aad iyo aad baad mahadsantahay cabdikariin dalmar walaal waan dhawahay waxaan leeyahay guud ahaanba shacabka reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan hambalyo runtii waa habeen iyo waqti runtii aad iyo aad u qiimo badan
oo madrin Soomaaliland ay runtii guud ahaanba ay wada transan tahay iyadoo shacabka sida darka sabab dalmar oo de barnaamijka qiimaha badan aad qabanayso caawa sida ay dadkii runtii ugu wada jireen celinayaan dadkeena ilaa xitaa hadii la yiri guryaha lagu jiro qadiyadooda marnaba isma dhibayso taas waxay ku cadaynaysaa oo shacabka reer Soomaaliland iyo guud ahaanba adduunka bay u cadaynaysaa ummadda reer Soomaaliland inaanay marnaba go'aankooda ay qaateen qarannimada Soomaaliland aanay marnaba walaac iyo wax weeye halka toonaanay ku jirin geli dooninna walaal waxaana u hambalyeynayaa runtii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ciidamada kala duwan qalabka sida iyo runtii madaxda kale dalka oo runtii maanta weliba muuqaalkii maanta soo baxay madaxweyne markuu booqday kulliyadda dararweyne runtii muuqaalkaasoo noqday muuqaalkii ugu farxadda badnaa ee ummadda reer Soomaaliland ay baraha bulshada runtii si weyn ugu qaada dhigaysay waxay muujisay awoodda ciidamada qalabka sida jamhuuriyaddu ay leeyihiin iyo runtii ciidan u carbisan in maaragtay dalkan iyo dadkoodan ay difaacdaan oo ummaddana waxa weeyaan runtii usoo dhigay muuqaal weyn haddaan kusoo gabagabeeyo walaal anigoo uga faa'iidaysanaya halkan maxay tahay fursadaada siisay waxaan runtii 18 May waa maalin taariikhiya ummadda reer Soomaaliland Soomaaliland gudmida walaal kasoo laabatay ay kala soo laabatay runtii nimankii Soomaaliya la isku odhan jiray ay la midownay taasoo dhalinyarteena waxaan u mahadnaqayaa runtii aan marnaba aanan ilaawi karin dhalinyarada faraha badan ee reer Soomaaliland calamaantooda iyagoo sita guryahooda ku sugan runtii qadiyadooda muujinaya dadka shacabka reer Soomaaliland dalii dabadba jooga ee muujinaya wadannimada midaasoo runtii waxa aad iyo aad loogu farxaa maadaama madaxweynihii iyo xukuumaddii iyo dowladdii iyo waxaweye dhakhaatiirtiiba la sheegay in guryaha lagu sugnaado qof walba uu gurigiisa iyo waxaweyan goobaha uu joogo uu ku xuso maaragtay jiritaankii Soomaaliland iyo xuska 18 May walaalaad iyo aad baad u mahadsan tahay intaasan kasoo gabagabeynaya. Aad baad u mahadsan tahay wariye Idris ayaa ka qayb qaatay daawadayaal caawa barnaamijkan waa kii shacabku ay iska lahaayeen shacabka ayaan caawa aad ugu waraabinaynaa. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii walaal goobtaad ku sugan tahay? Allah yaa baarik. Magacaagii walaal goobtaad ku sugan tahay? Cabdiqaadir, aad baan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawo barnaamijkeena. Maxay tahay hambalyadaada isbarkan caawa? Runtii halbayada isbarkani waxa weeyaan marka hore waxaan ku jiraa 10-kii dambe ee Ramadaan, ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Amiin ya Allah. 18 May oo fowdeena ku sabaxayso caawa sida barnaamijka ka muuqata lagu sii xusayo ayaan dhammaan shacabka Soomaaliland leeyahay happy 18 May. Insha Allah bismillaah kariim qof waliba goobta jooga iyo gurigiisa si wanaagsan ugu xuso, waayo qulubteena ku jirtaa. Waxa ka hoosgareeya sanadka waynu ognahay inaan la soo baxaynin oo jiro adduunka ka jira xanuunka COVID-19, marka nimaro goobtiisa iyo gurigiisa bidmilaa kariim ayuu si qurux badan ugu xusi doonaa. Mida waxaan hambalyo leeyahay xafladii maanta madaxweynuhu furayay ee quruxda badneeda ciidanka leyli sarkaaliga lagu tabo ee magana saaya ee meeshii lagu tababarayay iyo dhammaan shacabka. Waa ku maqlaya ukaa yara go'aya, laakiin ku soco. Allah ya barik. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa dhinacyo fara badan caawa ka kooban, iyadoo ay shacab weynuhu meel walba daafaha caalamka ay joogaan ay barnaamijkan isu dhiidhiibayaan. Qof kale ayaa ka qaaday qofkii hore. Asalaamu calaykum walaalkaa. Ku soo dhawo walaashay, magacaagii walaal goobtaad ku sugan tahay? walaal magacayga aminaa la yidhaahaa, isugu dhammaan jooga walaalo. Aamina, kusoo dhawow, hambalyada kaga qayb qaado, ku soco. Waan dhowahay walaal, waan dhowahay. Horta waxaan leeyahay hambalyo dhammaan reer Soomaaliland oo dhan dal iyo dibadba waxaan leeyahay hambalyo. Inkastoo maanta dee uu xanuun wadankii qabsaday oo aan dee 18-kii May sidii dee loogu dabaaldegi jiray aan loogu dabaaldegaynin, haddana dee maaragtay wixii laga fursan waayo waa la samaynayaa. Marka walaalo, maasha allah guul baynu joognaa, guusha ay horta ilaahay haynoo barakeeyo. Aamiin ya Allah. Aadna waan ugu faraxsanahay walaal, nabadda iyo barwaaqadii nimcada ilaahayna siiyey, ilaahayna haynoo sii siyaadiyo,
لكن ولا لا وحنا نهين وعنا هاي سنة دل قرح بدن وما ولا هاي نمحي برواقله وحنا هاي سنة عيدا سوينا سنو دسن لكن وح في عن ولا لا تتكين عرت عبرين لقد دايو وتعبرين تالي نجاي لقد دايو أم بقى خير في عنو ما دحدي نقولات علينا نا لكن ولا الحمد لله ما تكيس أفريقيا نجا ما شاء الله أت بعض ما هتسنت هاي ولا شيء إن مجاهد حسن ورا بعد أي إسواق لا يخد كتلافن كون له حسن كسر له أدقونا برنامج كنا. هذه أبد تلبروك أجمع من هنا أديك إيو تلفيشي كذا قرن كسوماني لأن كان أنت ممكن لأت كتابة إنسان حسكن سنة جورة ده سقال يلا بعثنات رنتي فرحت وين أيانك جيت وفهان بلو كان سواه الله يا ودك النوروي. وانو سيداد اوكتين باحانو كدري دمات كجيرا ونو والبوهال كنجوغو الهي اكو اسطرع وماتا وكو قبان ايو وحان مركو غور سفر حدوين اه ماتا مقال كانو ارقني يعانو مير براه بلشيدان كرسو عني اي مدعو راجي مريتا ايو عيدك قرنكا لليارادا اصوا باحيس عيدك قرنكا فرحدوين اي رودي نوتي حسكن وانو قرياهي كو عيدين وفرحد وين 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 ونكو بكري نوتي يعني قو مركي وقو ريسد وانا سردانا إذا مركي عن كم قناعي سومالي لان لكن عن كتقيب قادنا يقلبيا يمسكهيا با إنا نشوقو تلكي وقلع دل مروح فرحد وين هذا اللي يرادا ما تسومال لان يدبال ديكيسا إبراهي بلشد وكو دبال ديكيسا وحكري فرحد وين سيدا وين وروح دبضان لأيسا وقضا اللوصو لقيو الوحا أنا كسومالي وقوب كسوي نتوجنو وحنا تاي لبا فرحدوت وما تاني يسكو كيجا دلك النرويون أن نتوجنو ودبلدك ودبرية هي دلك سومالي لان ودبلدك ودين وساد بي لبا ده يسكو لمان وبدجيب ديجا آدي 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 آد أي الله يا هيدا غير سومالي لان مدح يشعب يقولون با لاي كره إذا كبيرو سيلاي سنة كاس سنة كيس سنة النجوى أفضل قبل هين الجارسيو النجوى على كين يعترف كأنه هاللي إن شاء الله وين قدرته لكن وين إنه لحد ليش إسكاير دينا ما توحوي مالتي وبانديل يددال عن ذلك إنه كله يدل يريد إنه كله مستقبل كينه كله مالنا إنه كعمل يسقسنا وإنه أمتنا ذلك سواء جوجان إنه كعمل يسود قسنا سواء توحوي عدوينه ومعلمه ونحي مالتا ايدين مي انو ساو تبالدقين ساتراتين سومالي لان كور الله كردقو مدحوينا قرنك سومالي لان ايو قلياش قرنك الهي كورا كردقو كل دين سلام ايدي كتيبي قرنك سلام قارة دل مروم اتقارة نواض لذي سلام عليكم عليكم السلام وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته حسن ورابع الدئو اه رنتي مدح دا قرنك لنعا سبورتك اد قرنك وقردسا ayaa waxa uu hambalyo uu ku soo jeediyay caawa halka habeen dambe dhamaanteen waan wada xuseynaa waqtigan oo kale marka ay gaadhana dhamaanteen calanka inuu saarayna inaga guriyaha jooga waan inuu istaageyna in habeen dambe hadda ayo kale ay balanteen noqonaysa in barnaamijka ayaa caawa inta aynu ku soo afmeereyna in barnaamijkan ayaa waxa ay gala qayb qaatay dhamaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ee igala qayb qaatay daafaha caalamka sugan oo si qurux badan maanta uga hadlay barnaamijkan indhaha shacabka waxa soo jiitay gutooyin kamida ciidanka qaranka oo ku tababaranaya magaalada duuleedka magaalada Hargeysa xeerada darar weyne ayaa kaarayaashaas waa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xuduudooda lagu ilaaliyo waxaana wada naftood horeyaal geesiin ah ilaahay cimriga haw dheereeyo ilaahay in madaxooda iyo aqligoodaba Alla kor Allah u qaade ah wiilashaas iyo hablahaas hubka noocyadiisa kala duwan wata iyo dawlad nidaamsan ayaa qaranka ka hirgalay kuwaas oo diyaar u ah inay dirbaaxa kulul ay huwiyaan id kasta oo soo hunguraysa qaranimada madaxbanaanida Soomaaliland waana mid ka go'an shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland yar iyo weyn in ay qadiyadooda ay dhig iyo nafba ay u horayaan waxaana shacabka aan ugu bashaareynaynaa in maanta ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland guutooyinka ay ka tirsan yihiin ay yihiin ciidamo aan haba yaraatay ee lagu soo haweysan kareen hana u qaadanina badda cas inaad iska joogtaan ciidamo ayaa ilaaliya bari hore laga qaadi lahaa wiilal iyo hablo naftood horeyaal ah ayaa xuduudaha badda iyo dhulka iyo erkaba sida u ilaashanaya oo ka doorbiday in ay noloshoodii iyo qaranimadood noloshoodii iyo waalidiintood iyo inta ay baamishtar ay noqon lahaayeen hubka noocyadiisa kala duwan ay qaranka ku ilaaliyaan waa idin ogihiin qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ciidamada qaranka meel walba aad joogtaan geesiinta aan ku dhaaranno
in aan meel walo aad joogtaan aanu idiin ognahay oo ilaahay igu ogyahay oo aan caawa sidaa idinku bishaaraynaya ciidanka qaranka in walaalihiin meel walo aad joogtaan ay diyaar idin yihiin. Runtii maanta waa maalin qiiran leh, waa maalin qof walo oo muwaadin ah oo damiir leh uu ka qiiroonayo, waa maalinta aynu la soo noqonay madax banaanideenna, waa maalinta caruurteenna ay iskuullo iyo quruxda aad waddanki ka muuqata aad aragteen, waa maalin aynu isku tashanay, waa maalin aynu adduunka aynu tusnay in aanan ahayn dad gacan bini aadan ku nool, cashuurteenna aynu ku noolaano. Runtii aad baan idinku mahad celinayaa barnaamijka inaad igala qayb qaadateen. Facebook intaasoo comment ayay soo qoreen dadku, intaasoo sheer bay sameeyeen. Waa sida loo baahan yahay saaxiibeyaal qarankan loo baqi maayo. Waa wada ilaashanaynaa dhammaanteen. Waa anigoo Dalmara oo idin leh inta aynu saaxiibeyaal aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, hal wax baan idinka ilaawin intaanan idinka ilaawin. Hablaha reer Somaliland marka ay qaranimada calankooda ay xidhan yihiin, wax ka qurux badan ma sufuuftii raxmaan buu yidhi. Runtii hablahan ayaan jecelahay, bal sida ay u raaxaysanayaan, qarankooda ugu raaxaysanayaan inay yara daawataan. Waa hablaheenni dhalinyaradii oo sanadkan maanta usoo jeestay in ay calankooda ilaashadaan. Ya salaam, ya salaam, wax ka qurux badan miyaad aragteen? Hadal badan uma baahna, no comment ayuu yiri, no comment. Saaxiibayaal, waa inoo habeen dambe haddaa oo kale calankaad soo qaadanaysaa. Haddii aad sawir ii soo dirto, waa soo gelinaynaa oo waa soo deynaynaa sida inantaasoo kale. Kadibna marka ay 12 habeennimo ku taaganta waqtiga hargeysa UK, waxay noqonaysaa waqtigaas tobanka fiidnimo. Scandinavianka iyo dalkanoqonaysaa 11 fiidnimo. Waynu istaagaynaa calanka, aynu istaagaynaa oo aynu salaamaynaa. Waa inoo berito haddaayo kale isuuda gaarsiiya. Waa Dalmaro idin leh inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.